Waha kusago tina yo kujira sabder. Somali de guda no saman taje. Somali de guda no Amin. Amin ya Rabbi. Awal hato sakutal sa'abka kutumen sa'abka kutumen Somali da soke ya ha sa'ab ka kutume sa'ab ka kutume maya kama wado waxaan ku dhahay hadaa ila aqo wa ina adiga hoosha awada ka aan ku subax garay laakin adiga waa bii asunta ba adiga waa bii asunta laakin aan ka wado ma ka sa panda hamdu waka Thank you.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله فنانة مانديخ نواتنا مليون واقف كاسية عيد كلمة عياد دي ان اي ذا دي لقب بار علي مهدي محمد والغ هنا وقال Masyaallah walaashay waatan aydana raal jilcu waaye soo dhawow naadeertay macaan soo Masyaallah ka warne lafa hore saasa loo yaqaana wallahi Masyaallah Masyaallah wala waatan go saaxiibteeda ogey maatan waatan aydana aashay aashay aan qeylo Switzerland ay ugu soo horeysay ila diyaaradda soo saartay milyoon maalintii ka soo baxaysay Ethiopia, Masha Allah, never will I forget the. Brisbane ball and the Mante cover the midnight. Waha Mante and so the win in our Asian million. Probably on Ogimat Wadanka, Delka, Maldives. No, Sweden, Ogimate. Welcome, Okulana. Ashwa Gudomiha Hawenka Urka Mudulot. Iyo xogayaha ururka haweenka mudulada Switzerland waxay noo heysaa oo marnaba aanay laabi doonin ay mar walba ay nooga tahay maxitaminta nooga tahay Muqdisho principal ee maxayto ay ku boobeen ba haweenka mudulada soo dhawo caasho Masyaallah.
waxa ku sagootina yo ku jira sabdeer somali de guuda han o samaan ta jeere mai sanka se hano ho wa ku da ba sogan salaam ku gar halki aad u taay socdaal amin Thank you.
anigoo ah Maliyu Roble oo ka imid dalka Sweden oo marti ku ahay maalmahan dalka Switzerland gaar ahaan magaalada Suura ee waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa walaashay Faisal Sultan Matanteeda saaxiibtay ina adeertay oo waqtigiiba cariiri ku ah haddana oo aan maxaa yiraahdaa iyo markuu safkeygu ahay isku hawshay in ay beelweynta mudulooda magaalada Daafaheeda kala degan ay maxaa yiraahdaa iyo u sheegtay gobolood inay imaaday ka qayb qaadatay qaybta ugu kooban libaax leh ee ka qaadatay soo dhaweynteeda waxaan leeyahay walaashay Faisal Fulfil boqoradayda tahay aadan ku jecelahay intaa jeceshaha ka badan aan ku jecelahay may dhiig may dhuuxa waa boqorad anigoo kale ah beelweynta mudulood mustaqbalkay u noqon doontaa marka waa mahadsantahay walaashay. Somalia, Buddha, and Osama.
orang.